حفلد لغو تاغير ايو مشرح مدحوين حسين عبدي حلاني او اي سوق بنقابيين جاليد سوماليهد اي قبل كمينيسوتا ايا لغو قبتي هوتيل دالتا اي مغالد منيابوليس مناسبت دن او اي سوق بنقابيين جاليد سوماليهد اي قبل كمينيسوتا ايا وحا كسوقيب غلي قيباها كلدوان اي بلشدا كواسي او سوق جرا عقال وحقرد اي جردان يرو هذا لدو دين وحا كمدها وحانا مواميد ninka maantaan madaxweynaha la doonayno Hussein Cabdi Xalane inaan u duceeyo waxaan leeyahay Hussein Cabdi Xalane Ilaahay baan ku bariyayna bariyadanadana waa la aqbalaa waxaan ku leeyahay Ilaahay waxaan ka barinay inaad noqoto kii ummada Soomaaliyeed u qabta gacanta waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaca jaalada Soomaaliyeed ee Minnesota qabiil ma aha deegaan ma aha muxuu ahaa dowlad goboleed ma aha ummada Soomaalida oo dhan baan ku fadhinaa halkan shanta Soomaaliyeed waxaan ka baranay qurbaha qofku marka uu rabo inuu shaqo raadsado wuxuu la yimaadaa khibradii iyo shaqo wareegii uu soo qabtay marka maanta aan u maleyn maayo wasiir inaadan maanta booska buuxin kariinin And Ma'aha, it's not a small responsibility, it's a big responsibility, especially since we've been qurbaha inaan joognay 30 sano wa dadka anoo kale oo ku koray qurbaha iyo waxaan sii dhalnabay waxaan rabnaa inay noqoto Soomaaliya meel aan ku laaban karno meel aan future ku lahaan karno meel noqota dadka la dooranay in lagu doorto waxay dadka u qaban karaan bulshada aanan ahayn ruuxa uu yahay inta lacag uu haysto iyo ruuxa wata marka waxaan leeyahay good luck and welcome to Minnesota waxaan rabaa inaan runtii soo dhaweeyo caawa ee Minnesota ku soo dhaweyno taageerno codkeena siino u muujino mataqaanaayay een inaynu mataqaana taageersanahay walaalkeen wasiirkii hore ee maaliyadda 40 sano ku dhawaad nin u soo shaqeeyay NGO oo government hay'ado caalami ah Hussein Cabdi Xalane wasiirku inuu ahaa shakhsiga ugu horeeyay wasiirkii ugu horeeyay ee financial system Soomaaliya u sameeyay buu ahaa xilligii Sheikh Sharif arin la dayalsan kara ma aha arin miisaankeedu ka culus yahay arimaha kalena weeyaan oo aynu u baahnaan inaan si gaar ah u sameyno talabaad een amni darada weliina haysataa xilligii la bilaabay fikirkii la keenay ahaa in xoogaa xag jirka ah laga saar magaalada baadiyahana laga soo riixo si meel dhaxal loogu keeno magaalada madaxda laga saaro fikirka wasiirku dadkii curiyay oo magaranaysay cabinetka fikradahaas keenay inuu ahaa maqraati baan ka ugu dambeyntii waxa isna hadal dhaxalgal ah ka soo jeediyay musharax madaxweyne mudane Hussein Cabdi Xalane anigu haddaan ku guuleysto agenda leeyahay manifest aan leeyahay waa la publish kareynaya agenda aan drive kareynaya agendahaygu waxa weeye ko dalkan waxaan hadaan isku caydhaysanayno dowlad goboleedyeed iyo mid federaal iyo la isku haysto maba haba national agenda ma waxyaabihi masiiriga ma dalkan dowladnimadiisu hadda state Soomaali la yiraahdaanahay laakiin dowlad ma nihin because ma buuxin karaa shuruudihi dowladda waxaa shardi ah dhulka ay sheeganeysa inuu gacanteeda ku jiro ayada oo kaliya inay awood adeegsan karto waxaan leeyahay monopoly of violence intay shabaab dhisanto dowlad ku dhisan oo dhul kontrolsho oo ciidamo leedahay maxkamad leedahay dema sheegan karo dowlad inta Soomaaliland maqanto gooni isku taagtay ma sheegan karo dhulki degacanteena kuma jiro inta ciidamo shisheeyo tangiyo wato anaga naga xoog badan joogan ma sheegan karo dowladnimo in marka waxaa ah mudnaanta koobaad oo aan aniga ajenday iya waxa weeye in koow shabaab xal loo helo in lala heshiiyaan qabaanu Asmar Cabdi Nuur Nabad TV Minnesota